هذا هو يهود أو دبعتنا كوها يا غزة هي مدك دبعتها لك كسر مواجس كمد هي هذا ماريت مسيرين كوها يكون تلاقي شيء هذه الفرع مارك غزة إلى بدون تعتقرك يهود يا شباب كوها سكوا كان مننا سفر ما ينوصل قلنا لكن إسك صار الدواء ما تبي يرو نف بدن الله رأي ربتا ضد بدن يا نف تواضع رأي وشهيري سيدال خلاص صار لها magaalada muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa maanta waxay marti gelisay dibad bax ballaran oo lagu baroordiiqay laguna xusayay dadkii ku dhintay qaraxii 29kii Oktoobar ee sanadkii 2022 ka dhacay nawaaxiga wasaaradda waxbarashada hidaayada taaliinta sare ee xukuumadda Soomaaliya ee ku taala isgooska Soobe ee magaalada Muqdisho qaraxaasi ayaa waxa ku dhintay boqolaal dadweyne oo aan waxba galabsan sidoo kale geystay burbur hantideed oo soo gaaray dhismayaashii ka agdhawaa goobta uu qaraxa ka dhacay hayeeshe sanad kadib maanta ayaa lagu qabtay dibad bax lagu baroordiiqay dadkaasi ku dhintay qaraxii 29kii Oktoobar ka dhacay isgooska Soobe ee Muqdisho munaasabadan lagu baroordiiqay ayaa waxa ka soo qayb galay masuuliyiin ka tirsan dawladda federaalka Soomaaliya oo ay ugu horeeyaan wasiirka wasaaradda waxbarashada Faarax Sheekh Cabdi Qaadir wasiirka arrimaha gudaha sidoo kale wasiirka caafimaadka iyo masuuliyiin kale ugu horeen madasha munaasabadda ayaa waxa qudbada kooban ka jeediyay masuuliyiinta ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ay ugu horeeyaan wasiirka waxbarashada wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka caafimaadka dadkeeni lagu maaday iyagoo jidkan iska socdo oo aan cidna la dagaalamaynin oo hooyooyin ay ku jiraan oo aabayaal ay ku jiraan oo ganacsato ay ku jiraan oo wasaaradda waxbarashada ay shahaado u soo doonteen oo masaajidkaas oo beedkii Ilaahay ah iyagoo ku tukanaya lagu qarxiyay dadkaas inaan xusuusano oo aan u ducayna ayaan maanta halkan isugu imaanay dadka maxaa leenahay Ilaahay uu dambigooda dhaaf magacyadoodii waa kuwa halkaa ku wada qoran markaa jidkan soo maraysaan inaad xusuusataan inay waalidiin ahaayeen inay walaalo ahaayeen inay caruur ahaayeen si fudud bay nagu soo galeen laakiin iska saaridooda ma dhib yaro naf badan in loo huro ayay rabtaa dad badan ayaa naftooda u huray u shahiiday sida dalka looga saari lahaa maanta inkastoo aan murugadii xusayno oo aan muruganeyno sidoo kale waxaan u dabaal degaynaa sanad kadib in guulo badan laga gaaray la dagaalankooda ummadda Soomaaliyeed nafoornimo ayay samaysay sidii cadowga isaga saari lahaayeen shalay haddii ayagoon ogeen aqoon u lahayn ay u soo doonteen oo ay qaarkood indhaha ka fiirsanayeen qaarkood dhaqaale ka aruursanayeen qaarkood xataa meelo ay ku tababartaan ay siinayeen maanta waa la bartay waxa ay yihiin maxaa la gudboon baahda waxbarashada ma inay cararaan baa la gudboon ma inay tahriibaan baa la gudboon ma inay gabbadaan oo dhuuntaan oo baqaan baa la gudboon maxaana la gudboon arsi way arsi se waarsanayna waxaan sheegaynaa wix allaale wixii laga shakiyo ciidanka xoogga dalka iyo jihaadka socda waa la taageerayaa dollar nus dollar ilaahu kiilo briisa allah ka dhigo dhar wax kastoo lagu taageeri karo ciidankeena waa taageeraynaa soo sidaas maahan khawaarijtii way jabeen ceelbuur duleedkeeda lagu hayaa maanta halkaana laga qaaday awalna meelahaan nala taagnaan jireen haddana ceelbuur duleedkeeda ay joogaan dhammaystirkooda waxay noo annagoo dhan bay noo taallaa madaxweynihii waa u jeedaan sawirkiisii aawa meesha ku dheganaa waa kaasaa korkeeda ku dhegana soo tuuta watoo garka ku baxay ciidankeenni waa kuwaana midigta dhagaxiga ayagoo qurxan oo dhiiggooda u oraya waxay naga badbaadiyeen sawirka noocaasoo kale oo burburka ah oo ardaydu ay fiirinayso oo geeska ku dhegan bidixda ayay naga badbaadiyeen waxaan rabnaa inaan isku bahaysanno khawaarijtii way jabeen intaa kadib mas-uuliyiintii kale ee ka qaybgashay dibadbaxan ayaa iyagana fariin u diray shacabka Soomaaliyeed iyagoo kula dardaarmay inay u midoobaan dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab maadaama ay u soo jeesteen sida hadalku u dhigeene ciribtirka ardayda Soomaaliyeed iyo waxbarashada waxaa la arkay dad la aqoon waayey magac u jiwaa laga shakiyey ardayda soo sheegeen waxay dhihiin qosolka shakisan halkan taagan ciidamada amni waa naga qabtaan waa la qabtaan waa la saaray aad yaro ma soo tihiin waxaa tihiin geesiyaal waagii laga cabsan jiray shabaab waa laga baxay halka waxaan u taaganahay inaan dhahno waxbarashada waa wadareyna
يهود يا شباب كويس كو كان مننا لانه يهود وحسوق يسا ودليرو وهوان وعرور وبر مجيدو وحي بيكسنيان وعسبيتالو ويسكولو كو ان قوالميد انت سو كلي سميان مكي علينا ان اسكولو بيكسان مكي علينا ان غرلاميان او بيكسان وين العد والبا امنيه مسؤول بيك تاي عد والبا اني سو شيكتا عدو نو دخنول ياي ونو ايج ياي ونلا نشي حافظو نلا جوغا هدينا كا قبنين اسغن ويزديليا انا انو نديليا هذا هو يهود او دباتلا كو هيا غازا يا ميد كدباتا هلكا كسمي واسكو ميد هي هذا ماريت مسؤولين كو حي كو تلا غشاي هدي لا فورو مرك غزة إلى قدرة تجارك مدى سامر لك هذا قول الله أكبر ومدى سامر بحيتيار وتهي إلى كقيب هذا تو إذا كاشنا يساهي إلا جيو وحلاله وحاتيارة دكاتير فرنتيرة وحاتيارة ومدى سامر وحيس كسر ورسي وعن ديار النهاية هدي الله فرو مرك غزة دولة مصر إن غزة وكالمينو وكالم وجوينو أنا قاعد كاشرين وعذبة النار وقريه نار من سوى هنونا يان دين تن أصوى النقماء يان سيدا النبي قوش عليه الصلاة والسلام أو يريبارته النقماء يان إلى أو قمونك تني قمون أي خاصة أقب حيدينك أقب حيان إلى قمونك أو الله أبتالك أصوى الله أبتالك أصوى الله أمايان وأنا مستحيل قمون كبح قاسة إنك أصوى الله أبتالك كواس أصوى الله أمايان ألا أنك قبته ذلك الله كسارو عبد القادر محمد CBA مقدشو كان هو بريمير ولد لعب ودر صاحب كاغا وغا اديغو ميل كاستا كو بخيبي لاشا ودر هانا لاغا سو ديرو ميل والبا كمااملو اكون كاغا اي كار كاغا بريمير بانك لا سو دغمانتا او كو ماري كون هورماري نولشادا دقاله بريمير ولد